عقابي وحساب بعدن بيسيح حبالي عقابي وحساب بعدن بيسيح حياتي لأدني دوا حور قدايي سوله ودا اصحابتا ان دمان وسلامتين واحد وكاله على لبا قضب او غاغابن وال 10 كلين منيت بين حوغاكا ان رمضان رمضان كريم مره وره واحد وكالهنا ان صورده ما انت فيسبوك دح وريغيه ان ددك كودنتي دغالده كودنتي عبد الولي غاس ان عيدن كيسو اي كو اسيان سي قرسوديه او اسيان الشعب كودي لغا قريه ددك دله لغا قريه ددك دله waxay haystaan in dadkani nool yihiin aan dadkaas waa laga qariyay waxa kale inuu ka hadlayaa nin la yahay in qotome nin la yahay u dhashay beesha gabooye ee meesha la yahay gunagada degan beel gabooye oo la degta ogaadeenka nin u dhashay oo qabiil kale hadana qabiil kale aan ogaadeen buushagta laakiin waa beesha ogaadeen oo ninka soo la leeyahay aan Cabdi Nasir wali qofkoma mashquulin aan laakiin ninkaas isaga kalifay ninka iyo jumeekaanka maxaa ka dhaxeeya nikala yahdo en soola ee markii dhawitaalkan ka hadlay uu wareysanay Cabdi Qadir Boosko iyo soola maxaa ka dhaxeeya en waxaan kale in ku hadlaynaa dadka lagu aasay en banaanka uu ku aasay Cabdi Wali Gaas shacabkii askartiisu en waalidkooda loo sheegin leeyahay aad baan ku salaamayaa soo dhow en soo dhow leeyahay maxamed maxamed aan soo dhow boqortooyo en dadka waa aasay en salaad lagu tukanin rabaanada galay allah salaad lagu tukanin dadkoogi loo sheegin ehelkoogi loo sheegin ee markii ilaan xabadu dhamaalahay kan waa Cabdi Wali bari bari ma taqaan kan waa hebel ma taqaane wixii ka hor yimaadaba way ku dhacaysa iyo dumarku maxay yihiin Cabdi Wali gaas u booqday dumarkii uu booqday aw meesha uu ku booqday maxay ahaayeen ee dagaalku soo dhaawacmay dagaalka ma dumar baa ku jiray maciyaal iskuul baa ku jiray maxay ahaayeen qodobada si ka leena aan soo dhawaada dhamaatin share garay barnaamijka aan aan dagaal lama bunbuniyo dad walaalo weey dadku shacab walaalo weey ilaahay ha kala qaboojiyo tuufaan baa timid oo tuufaan baa kala dhex gashay dadkii tuufaan baa dhacday oo imaka naga 7 days kaba socon doonta tuufaantaas dadka kala joojisay aan ilaahay ha kala qabto dadkaas rabadaana weey dadka islaamka ninka soola leeyahay Cabdi Nasir soola ninka la baxay soola in qotoma leh ninkani waa nin beesha gabooye u dhashay wallahi billahi tallahi waa rabadaane ana ku dhaarnay Cabdi Nasir soola Cabdi Nasir in qotoma leh aabihi iyo awowgi iyo family-giisan garanaya yani meesha leh hada gunagado ninki garanaya gunagado ayuu ninkani ehelkiis ku soo jeedaan waa beesha gabooye u dhashay yani nin qabiilku u dhashay gabooye mid ka sharaf badan ba maanta jirta beesha gabooye ma cid ka sharaf badan baa jirta waa beel Soomaaliyeed waa beesha ugu karaamada badan waa beesha aan burcad lahayn waa beesha aan cid dhicin waa beesha xalaal cunka waa beesha ugu aqoonta badan maanta beesha beesha la yahdo gabooye ma cid ka sharaf badan baa jirta maanta waxaad qabiilkaaga u dafirto aad qabiilkaaga beeshaada u dafirto qabiil kale u sheegato maxay tahay bal Cabdi Nasir ninka la yahay imika la wareysanayay bal weydiiyo wuxuu qabiilkiisa u dafiray wallahi billahi tallahi Cabdi Nasir waa gabooye waa nin madhibaana waa nin gabooye madhibaana oo beesha gabooye u dhashay oo ina qotoba leh ninkan ina xitaa magaciisa buu bedelay bal amarka ilaahay magaciisa qotome Cabdi Nasir qotome inuu ina qotoma ahaa magaciisa buu bedelay oo wuxuu yiri waxaan ahay ogaadeen baan ahay yacni qabiilkiisii sharafta lahaa ayuu dafiray oo ka baxay yacni yani wuxuu iyo sid iyo waxa ka tahay ma garanayo I don't know bal isaga soo weydiiya bal adaa wareysanaya Cabdi Qadir Boosko we Cabdi adaa wareysanaya su'aalo weydiinaya su'aasha ugu horeysa noo weydiisan rabnay ninkan nin gabooye aweeyaane waxaan uu qabiilada kale u sheeganayaa maxay tahay yacni qabiil sharaf labu ka dhashay waa ina qotomo weeye waa la wada yaqaanaa ina qotomo faarax weeye ninkani oo waa la wada yaqaanaayo adeerkii ruma ayaan imaka idin la hadashin karaa wallahi billahi talaa Cabdi Nasir adeerkii ruma ayaan imaka idin la hadashin karaa adeerkii ruma oo ohaayo jooga ohaayo inta ino jirta Columbus oo Columbus jooga ayaan imaka idin ku dhiibi karaa la soo gelin karaa ina qotomeen horta dhaqan xumada
waxyaabaha dhaqan xumada ah ee aynu ka dhaxalnay dadkan dhaqan xumada aynu dadka ka dhaxalnay yacni waa dayuus baa leahdaa ninka reerkiisa marka dhaqan xumada uu ku arkay reerkiisa raallida kaga ah yacni reerkiisii ama inantiisii oo nin jumeekaane raacayo ama nin jumeekaane ninka saaxiib la noqon yidhi ee dhaqan xumada dayuus weeye qofku dayuus waa dayuus weeye yacni qofku hadduu raalli reerkiisa kaga yahy dhaqan xumada nin reerkiisa raalli kaga ah dhaqan xumo dayuus baa la yidhahdaa dayuus dayuus ma taqaanaa waa ninka reerkiisa dhaqan xumada raallida kaga ah ina qotome kolkii hore wuu isbedelayo hadda inuu daawanayaan u malanayaa ina qotome aniga markuu arka u qajiyaa ninkan u cararaa adeerkii baanu saaxiibna adeerkii baanu isaqaanaa adeerkii baanu isaqaanaa ina qotomo faarax weeye ninkani waa nin gabooye ah qabiilkiisii buu bedelay markuu yurub tegey kolka hore ina qotomaha isku dhiibo laakiin qabiilkiisu ilaahay baan idinku dhaariye soomaali maxamedey gabooye ma wax laga qajiraa mise waa wax lagu faano beesha gabooye inaad u dhalato ma wax laga qajiraa mise waa wax lagu faano bal cabdinaasir qabiilkiisii buu bedelay su'aalo kalaabad weydiinaysa cabdiqaadir boosow intaad u yeedhay ayaa su'aalo weydiinsa ninkani maba istaahilaba inaad su'aalo weydiisaba ninka qabiilkiisii bedelay ee gabooye bedelay ee la baxay maxaan idhaahdaa ina qotome ina maxay magac kale xataa wallaahi billaahi la baxay magacii kale markuu ogaadeen buu sheegtay ogaadeen ayuu sheegtay ninkani ninkanna ina qotome weyaan waynu wada naqaanaa dee dadka o dhan baa yaqaana ina qotome ina qotome inuu beesha gabooye u dhashay yacni inuu beesha gabooye u dhashay suga aan fura weliba ha soo waco ha soo waco weliba soo codso weliba kaamirada soo codso weliba cabdinaasir ninka cabdinaasir ina qotomow soo codso adeerkaabaan hayaayo halka joogay adeerkaa ruma aabbaha walaalkii ayaa columbus jooga oo ina qotomaa tahay waxaa tahay nin gabooyeah maxaad beeshaada u dafiraysaa beelihii gabooye hadday fadhiyaan bal ha soo taagtaan way garanayaan ninkan qotomo way garanayaan haa reerkiisa jumeekaan warma ninka inaan u la xawlo walaa quwata waxyaa rabadaanada gale waxyaabaha qaar ba inaanu sheegnaanu ku qajilayna ninka reerkiisa raallida kaga ah in yacni dayuus baa la yidhahdaa dayuus ee xagga diinta dayuus baa la yidhahdaa qof reerkiisa raalli kaga ah dhaqan xumo reerkiisa raalli kaga ah yacni iyo in hablihiisa jumeekaan raaca iyo maxaan idhahdaa black dadka kale aynaa isku dhaqanhayna gaaladii ay gacmaha qabsadaan yacni dayuus baa la yidhahdaa qofka dayuus ninkani dayuus weeye nimankan waxaan sheegayaa cabdiqaadir booska waxaasoo kale inaad noo waraysata maaha waxaasoo kale intaad u yeedho inaad su'aala ka weydiiso muqdisho maaha oo tiraahda muqdisho yaala iyo aad su'aalaha noocana weydiiso 4.5 baa lagu qaybsaday nidaam 4.5 qabyaaladda ma annagaa samaynay mise waxay sameeyey nidaamka soomaaliya ka taagan 4.5 ilaa 1964 4.5 baa lagu qaybsanayay 4.5 macnihiisu muxuu yahay 4.5 macnihiisu muxuu yahay ilan ma dhegeli idine qabiil weeye macnaheed waa afarta qabiil waa dir daarood hawiye raxaweyn weeye iyo beesha shanaad oo beelaha yaryar oo kale o dhan laysku geeyey weeye cabdinaasir beelahaas ku jira laakiin beelaha laysku geeyey 4.5 macnaheedu taa weeye markaad leedahay muqdisho yacni maaha magaalo yacni magaalo maaha markaad leedahay waa magaalo la wada leeyahay iyo hebel muu dhalanin yacni washington waa united states capital weeye washington dee senatarraa ka soo baxa maxay senatarradu iyo governorku ay uga soo baxaan yacni naro mider inaad tahay ood under zero tahay ood waxba aqoonin oo dadka yacni been aad dadka ku haaruusanayso under zero baa tahay xataa waxba kuma baxsanaba federaalka muxuu yahay macnihiisu yacni deegaanka dadka cidda degan deegaanka ha u dhasho ninka lehda farmaajo ha ku dhasha meesha laakiin uma dhalanin xaqiiq weeye uma dhalanin caabud waaq buu dhashay yacni 4.5 baa ka dhigaya inuu caabud waaq noqday inuu caabud waaq 4.5 baa geeyey 4.5 buu halkan ku yimid qabiil buu halkan ku yimid annaga soomaaliya maxaad uga dhigaysaa dal yacni meel kuweyd oo kalaa 4.5 qabiil buu wax lagu qaybsadaa boosaasma nin hawiyaa wax ka noqon kara hadduu ku jeer ku dhasho ku jeer hadduu ku dhasho ma nin isaaqa wax ka noqon kara mise nin hawiyaa wax ka noqon kara bal adaanku weydiiya nin isaaqa ama nin hawiyi wax ma ka noqon karaa boosaaso ama wax ma ka noqon karaa gado gobolka gado sorry gobolka gado wax ma ka noqon karaa bal muqdisho ku dhashay
وعبري مو كل شيء ما الله يرضى هيض ورك اللي جيسه وعبري مو كل شيء طلع شنو وح معنا مسوسيات تدي وح معنا مسوسيات يعني المجال كله رتو شرع قص ما ماله بقاعد تيبا كم ذا عيال سلا دقيا هذا المقدس شكله تم عناه ذم ها واسكسر شرع كطايا ما يربط كنا نقول كرتين كم نقول كرتين قدامي كم نقول كرتين ما يرنا كم نقول كرتين ويا وما طلع لين ماشنا وات كل رتي يعني النار وما نرباتي تم في هالسنة ذو بوساسو ما أنت أروح مكان نقول كره هذا كله شو بوساسة أو عبدولي بري بري شوغو أما قروه أنا كحيل ملاي دورنا يا هداك كل شيء كمانان إساقا كل شيء كمانان عبر قدري كمانان أوقات أنا ما كل شيء حيل مكان قبل كران ما حي حلو قبل كروه يعني وا عاصمة بالله هاي عاصمة المقدسة وا عاصمة الصلاة عاصمة كستها ضي تاي حق وحي ولا هاي إن أي قبل نقطة أو يعني سلم قالوا كلارنا نقطة عاصمة أنا تطبع كل شيء ما يرك نقطة أقدومي كنقطة يعني under zero لا تاي دولة أنا دار فرمات شو مالك أديك قدورة نسي أي أديك يعني عقل حمدا أي دولة فرمات شيء نبر ين حين ترى أديك قصص سياسية كم تاي عقل حمدا يعني واحد النهار كي نسي كاسئ وكشاني هذا المحقق اللي يرى لا تايو عيال كير يرى عرض دي أي نال الله ورهاشون and غير كاجا إن هذا عليك كن قطط شو ما كان إلى دبيان إنه شو ما كان دبيو عرور تالا هذا شيء يعني إنه شو ما كان دبيو هذا عليك كنا قط محل إلى هذا حق الدين بل إذا كان ذوي دية محل إلى هذا بل صغرى محل نقول يا دينيا نك عرور تيس شو ما كان دبيو يعني رأليه كأنت يوم تيس كأنت قط شو ما كان ريبيا يعني ربنا هذا قليل يعني محي محل ما معني سب حاله هذا ديوس بله أنا كل شيء نكر ديوس وي شعبك الصومن عبد القادر بوسكا وعه هركين شعبك الصومن ربضانا ربضانا ذا قلي شعبك الصومن هركين تذكر نوع عسى هركين مين أنا كده بمنا دون سان ربضان تونا قشبتو مين الصوم كنا قشبت دون سان تبمنو مين أنا كده بمنا دون سان ديوس بله هذا ديوس بيروفايل ديوس بله هذا كعرورة وح ما قرتي and the guest and halkan gurigi hooyada ma aha and soo la warkay uu daawanaya and waxaan aqaan aqoon baa la aqligaagu waxa ku siin waayay yaani aad ku kala garan weeyday ku dhalasho iyo u dhalasho aqligaagu abdunaasro aqligaagu ina qotobo nin ma dhibaana ba tahay qabiilkaaga ba dafirtay yaa soo qabta waan soo qabanaya qabiilkaaga ba dafirtay adigo nin gabooye ayaa aan ku garanayo ina qotoma tahay oo adeerka rumay aabaha ay walaalkiin oo joogo Columbus ayaa dafirtay qabiilkaaga rawadaanada galay inaan ku dambabno waxaan ma doonayn Cabdi Qadir Booso ana waxaan horkeenaya waxaan adiga horkeenaya oo kolbana soo tusaya waxaan iska deynay ka hadalkiisa waxaan inaan soo hadal qaadno يعني ما يستاهلوا إن نوضونا نصوا هذا القانون قف كنوع عاصة قبيل كيسة دفري الرير كيسة دفري قبوي أو بير شرف الإله هي بأن ذكر داريه قبوي محيين قبوي بير شرف الصومها الصومالي قبوي محد كأم سنتين قبوي ما نبان يوم مسدرية إيو محد كأم سنتين قبيل شرف لسه كم أم سنتين قبيل قبيل كرامة أو شرف له أو عسى له أو أمد الإحلى لكرامة كله سو كم أم سنتين ما نبان بروح لا دفرا أو الشيطان يعني أقول لهم بعنا يا ما يستقبل قبيل كهينا طفرتوا قبيل كلاش شقتو إن القبيل كلاش شقتو معلش محيط هاي يعني إن جبوا إن جبات ما طهايو يعني روح هذا إن جبات كطهايو إن جبات نمدوه كبوتر تاعي ناقي ناقول راي يعني إن جبات إن طهاي أو هذول اللي دتو أو دت كورن كل اللي دتو يعني أو ديوس طهاي ديوس عليه طهاي أو يعني قبلها هاي أهلك كنا قطتش وما كان إنك عنت قبضان يعني كلب دلي باتهاي إن أديكو كلب درك الله جوه هركينا وحكاسي حنك تد كهركيني عبد القادر بوس قال واكنا أركاني كني ربعنا هذا قلنا إنه كود بمن دون سوا واحد براق من صارني وانو يسكتين هذا الكيسة كل ما عصب وصاص مثلا خمس كسو طاوني بس صوتها قعدة صار الله واقو أركياه بل قعدة صوتها جو بالكشوب ما حدوش شيء قتاي أجدين أديكو أهنين يعني مدبانا وين قطما ما حدوش شيء قتاي مدبان ما حدوش شيء قتاي أجدين وقاعدين محاذو شاكتين رير شرف لويان يعني مريباني رير لقفة أنا ما هاي محاذ رير كاين تا الضفرتي رير كلاو شاكتين إنا قطمو إنا قطمو عبد إنا قطمو فارح باتا هاي ووالا قرية قلنا قلاتا هاي قلنا قلنا مقالا لها قلنا قلو إيه قول كتشرر أه
قلنا قضاء ويقرنين رير أقاذين كوراني قلنا قضاء رير قلنا قضاءتها يا محاد وضفرتي قبيل كاية كلمي وكلم كوراني قبيل كاية محاد وضفرتي عادي قولنين مدبارا وإلهي كادلي إلهي وحو كادلي ووحاد وضفرتي سان لها فرماتها رير مقدشة فرماتها ما ديقا كاريقين رير مقدشة مقدشة وكل شيء أمات ألانين يعني معنى ذواتها أمات ألانين يعني هرقيسة وحبك من نقون كرتيد أدقو وحبك من نقون كرتيد يعني قفك لو حبك من نقون كرك كل قبيل كان ماشي كيسو شيء دائمو يعني داد استفقت ماي برادر وحال لله وانا غنائم برتي إغنور المايند باتي أي سي تي ما برتي ما لله شنو المايند باتي أندر سيرو باتي والله بالله تلاي حتى إن أنا تو كورس استقادم of 80 section إن أنا تو كورس حتى قادم dadka waxa Soomaaliyeen masaakiinta aad ku arusilisa karanta ku sheegana blog ba saarisa karanta ku sheega blog ba saarsa yani web designer waa just web design muxuu yahay ma web design ba engineer loo sheegtay mise IT loo sheegtay web design baad baratay program language miya taqaana hata visual basic or visual basic miya taqaana C++ miya taqaana oo C++ miya taqaana python hata ma taqaana How it can be not shagato engineer or shagato in ICT bana? ICT, IT bana hai or in information technology bana gana engineer bana hai. Inas shagato, haak u kilifay. Yani aqli humadadu, wat qabiil kaaga ku defirsi say, ee kaadiktinin ogaadina inas shagato, manna qorinsid ogaadin. Ogaadin manna qorinsid, qabiil kaana manna qorinsid, qabiil kaat hai umadhanisa, yani nin wahata hai matibana. nin ma dibaana baa tahay oo u dhashay beesha gabooye gabooye waa kuwaas in la dafiro facebook way niglu jeen in la dafiro miyey istaahilaan reerka madaxay noo saarin wallahi billahi tallahi soomaalida oo dhan reerka ugu karaamada badan weey reerka ugu sharafta badan weey waa reerka ahle gabooye waa reerka ugu sharafta badan la weey roobadaaya ma sha Allah roobadaaya ha walaalki san soomaaha roobadaaya ha aan inaas sheegato qabiil aan adahayn inaas sheegato oo ina qotomo waa tiraado waxaan ay ogaadeen barahay maxaa kugu kalifay ka jawaab su'aash heerkaagi sharaf talaha maxaa u dafirtay heerkii sharaf talaha shar garay My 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 no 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 for my two hands can shake so one can one in a cotton nickel and you can only go yeah how can I know it for my technical yani my mascara look so yani 4.5 face so my little 4.5 man is where we work the bill yani had that the road I could see how you may liquid it had that the road or not could see how you may liquid it mesh out on the corner I'm a little bit hadaan maanta baladooda ku dhagaalta adigoo reeboosasa dee kursiga hawiye meelisa xayawaan yow anaga sida caruurta u sheekayna halkaas oo dumarkay caruurta u sheekayna dhegaysta waan soo qabanaya gacanta soo taagta soo taaga gacanta waxa kaloo idin sheegaya salaam wadaad waxa kaloo idin sheegaya war cabdiweligaas maxay ku dhacday in ay dadkii asaan yani askartii meel cidla lagu aaso askartii oo xataa salaad lagu tukanino laga qariyay yani shac hooyooyinkood oo beesha ciise maxamuud laga qariyo dadkii yani dhintay askartaayda meesha ku dhintay oo cabdiweli gaas ka qariyay maxay ku dhacday bal idinkaadu weydiiyeen qofku ilaahay ka la qabootiyo oo duufaan baaba soo kala dhex gashay amri ilaahay baaba yimid ilaahay dadka islaamka meesha ku dhintay labadaba allah u naxariisto waxa way maxay ku dhacday yani way nigaalka ku daawanay sawirada dadka la aasay maxay ahaayeene cidlada askarta ku aasaysa meel cidla ah askartu dadkan ay ku aasaysa maxay ahaayeen maxaa waalidkood lagu sheegwaye reerog lagu sheegwaye waxa kale loo sheegaya ninka la sorry walaal xasuusiye waxaan sheegayaa in qotome cabdinaasi qotomow farmaajo waxa leedahay doesn't make sense qofku inuu dibadda joogo yani farmaajo markuu Columbus oo haye ku wareegay kharashka ku bixinayay aw Texas tagayay aw ololaha dibadda ka waday macnihiisu muxuu ahaa farmaajo macnaha markuu qurbaha waa ki wareegayay
ray yustanba maasan reer hebelba maasan qudbadii soo dhawaakid lacagta ugu badan ay kaga baxday lacagta dhameeyda loo soo ururiyey iyo lacagtii ay gadar bixisay ninka faadli yaasin la yidhaahdo lacagtii uu siiyey aan maxaa lahdaa aan boqol iyo laatan milyan waa kii shirarka adduunka kaga qayb galaye maxuu macnihiisu ahaa yacni farmaajo markaad leedahay macno ma samayso maanta markaad aniga qanciso dee qofkayga hargeysa deganaa baan anaga u sheegaya oon odhanayaa caynka ayaa caynkaasaa jirtee hebel u code yacni wax qurbahay ka soo bilaabanta haddaynu afrikaan nahay qurbahay ka soo bilaabanta ololuhu dalka gudihiisa kama bilaabmo qurbuhu ka bilaabma qurbaha lacag ururinta laga sameeya lacagta laga ururiya yacni qofka qurbaha jooga boqolka doolar u diraya qofka dalka jooga war qofka u codee wuu odhanayaa ilan freedom ma dadkeenu waa waa hebelba saas u yidhi ninkaas u codeeya ninkaa u codeeya saasaa lagu codeynaya codka halkaas ka yimaadaa jaahil baa tahay kuwa u hiilinaya baan sheegaya ninkani qabiilkiina ma aha fahmo cumar soo dhawood maadsantay ninkani ma aha nin ogaadeena oo wallaahiya oo billaahiya oo tallaahiya cabdinaasir waa nin madhibaana oo beesha gabooye u dhashay oo ina qotomaan la yidhaahda ina qotome aabbihii baan halkan keenaya cabdinaasir aabbihii baan halkan keenaya ka hadashinaya bal muxuu samayn doonaa aabbihii ayaan soo fadhiisanaya halkan oon ka hadashinaya ina qotome ina qotome weeye ninkani naaniyo qabiilkaaga ha dafirin qofku qabiilkiisa inuu dafiru qabiilka la shagta xaaraam caleeg weeye xaaraamka xaaraam caleeg weeye yaa soo taagtay gacanta yaa soo taagtay qofka ugu horeeya faaisay soo dhawow soo dhawow soo dhawow faaisay maanta dabanaya dhammaantiin halow asalaamu calaykum calaykum asalaam waxay baalku halkaa isugu geeyey baalku maanay dhinacyadii baalku yaa maya xilligan xilligan islaamuhu waa xilligay rashawarka ku jiraan oo saxuuraha soo kariyaan shaakir oo waa ku salaamay horta hore ma dhibaan reerka la yidhaa waa reer nasab ah may maqlaysa hadda reerka ma dhibaan la yidhaa horta waa reer nasab waa dadka soomaaliya u nasabsan aniga kuleyba kuleyba horta anigu codka igu soo noqnoqonaya kuleyba aniga xala waa dhegeysanaya soola markuu hadlayay waxyaalo badan horta qalada wuu sameeyey kow waxaa qaladka ahaa inuu yidhaahdo maxay ahaytaa isagoo shiciba dowla maxay ahaytaa diyaarad waxaan qaatay haa ma dhibaan waa reer nasaba laakiin xalay aniga soolo waa dhegeysanayay markuu hadlayay waxaan kelmadda aan ku dhaliilayaa waxay tahay isagoo shaqsi soomaaliyeed ah dhibta maanta jirta og waxa waddankii ka dhacaya og inuu sheegto maxay ahaytaayay u dhaho diyaarad bareefad ah baan raacay waa qalad weeye teeda kale wuxuu yidhi diyaaradaha bareefadka ma aan raaci jirinin markii xasan sheekh maxamuud joogay laakiin hadda ha uu kala go-ay codka codkeega codkeega ayaa iska daba noqonaya yaa kale safkaan eegaya cidda fikirkaaga xoro baa u tay cidda gacanta soo taagata baan eegaya waayahay mid iyo laba maxaad ka aaminsantay adigu ninka le ada soola ha fayso wali maxaad codkeega yacni codkaas ka daba noqday oo waa saasa uri iga raalla horta liima jeedo waa ku salaamaaday asxaabtaada waa kaa qaaday hore ugal hore ugal maxaa ninku inuu qabiilkiisa dafiro maxaa kadifa inuu ninku isagoo qabiilkiisa yacni ah inuu qabiilka la sheegto ma dhibaan mareer la dafiraa soola waxaan umalnayaa long time buu idaacadaha soomaaliya kusoo shaqeyn jiray haddii social media la isku ogaaday muu dafiray qabiilkiisa mar hore usoo dafiray marka maadaama magac hore uu soo gashaday hadda facebookan iyo social media ka daba keento runtii soo ogaaday maahaane ninkaan wuxuu ku qaraaban jiray inuu ogaadan yahay qabiilkiisa uu ka cararay markii lasoo ogaadan haddana wuxuu sheetay raxaweyn uu yahay laakiinse maaha waa nin gabooya qabiilkiisana wuxuu ka cararay asiga taallaa qabiilkiisa inay weydiistaan asiga ay wacdaan runtii uu sheegto oo meel lasoo farisiyo wuxuu tahay meeshaan haddaa sheegay dad kuma daawanaya nin ina gubada noqonaysa cidna kuma daawanayso qabiilkaaga waa yaryaa wuxuu iska dhaadhiciya asaga
ان اني سولو waxaan dhilahaa ana horta gabar adiga u jecelahay gabadha waa jecelahay gabar waana dhashay gabar waa noo dhaxday oo nala dhalatay waa dhalay ana gabar horta wax ka sheego waan jecelahay sool waxaan dhilahaa suuranimadiisa si dubarkii uu suuroday mu marshay dar iska sheegtay iyo inta qabila kani wax kale u sheegalay sado wen hilal hilal sado ha ha wani ha yani wuxuu sheegtay yani in kuma daawanay sabu malaysi yani anigu waaya sheegay anigu and west columbus what guys are you talking and let you wait wa ila qotomani kani wa ila qotome abi ba garanaya family-giisa la garanaya waan dhimo dhibaana waan in meesha guna gado leeyahay bay digi wallahi waa la yaabay ninkan anigu wali gaba degmo in baan waayay laakiin ma indho tuma la go wa wala shacab dhan baa ugu marbay ninki wa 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 waxa weeyaan in waxa ilaahay waa ogaaday qaar waxay weeyaan war raxwin war ninkii waa nin gabooye ama dhibaana la garanayo khabiirkiisa maxaad u leedahay cayn kar maaha aan waxa ku ogaanaysa inuu yahay ninkan qof qabiilkiisa aabiis ka cararaayo aabiis oo mareeka degan mid uu ka cararay wuxuu aaday muqdisho maanta dhawdu dhahay brief daqad muusi tagay nin buu isku soo masuul wuxuu ilaahay aabey waa kara bal yaa bas yaa weydii aabey waa kara qof markii uu xogay ogtay inuu ceebaysan yahay waa dareemaysa aabey waa kara aabey barta waxa soo soo istaagay waa nin weyn ma xishoonayo aabey waa kara qof islaam intuu soo istaagay aniga waxaan soo la baaqay een raxweynna ma sheegan karo luqadii kuma ma isaga idi aabey waa kara ummada ugu dhow ka duqsi waa daawalmiya kriminal soo gali aabey waa kara lidu ku dhigay wallahi bilay ga tawar waxaan baaqay gambar wala saaro ma daawada cabdiraad booskan hor keenay waxaan ku dhay marka muxuu leelka soo sheegay waa leelka soo sheegtay een waa afar xabo istaqaalo een raxweynna ma sheegan karo luqadii ku hadlaan ogaadeena way soo tufeen ayaga wax isku dhigay DDS baayo isku dhigano codkoodii maro kuma hadli karo ninkan meel ba ka soo xirbatay Cabdulla Booskan waa dadkan een ka yimaada Muqdisho luqada waa ku adag ba dadkan een Muqdisho degan oo xabar gudri waxay ma qaan abgaare luqad Soomaaliga ku adag inay dadkaas ka horreysaan iska caaysan niyiinta ku dhistaan damba ugu jirta marka solo een DDS fuu kisas ka soo noqdo si walba uu ku daawanayna waxba ari waligaa lama hadlin een wuu daramayna waa ka hadli doona wuu ibalo garay maqasar ka hor wuxuu ibalo garay ma garanayo iyo sababta isku kaajis kama hadlin waxa kama sheegin ma cadaabin ma saada qaadin blog bay u dhigay wuxuu ku dhigay een waxba ila uriyay ninkan dantiisa waa yaqaanaa ninka soo la leeyahay dantiisa waa yaqaanaa een dad badan blog saar maxaa u saartaa dadaraad aniga waad faaga ku sheegay aniga dadka Soomaaliye kaba ayaga hoostiis ku hoosayaan qofka Soomaali qof ka fiican oo kabiis ku hoosaya waa ba Soomaaliya Soomaali ka fiican ilaahay aan Soomaaliga wada dhigay war saaxiib qabiilka ayaa sheegay oo ku faan wax walba same shit ma waa sabab Soomaalidu xaba qofna qof wax ma dheera qof wax dheer iyo qof wax ka sitaa ma jiro Soomaalidu isku mid la wada yahay Soomaalima isku jecel yahay qofka Soomaaliya la rabo in hawada la marina aanan Soomaalimada ku faan wallahi bilaadada dhab ah ku jecelanaaya adiga lagu soo hirinaya adiga marti lagu noqonaya laakiin xitaa qabiilka oo la sheegay loo yahay la dheerahay waa lagu nacay ruuta dilo baahan yahay kaliya odagaan bidaarta la kaliya wuxuu ku fakan karaa inuu qabiilkiisa sheegto Soomaalimar ku faano taasay waa la jeclaanaya waxba iska caaran dadku yahay hadaa aba kale iyo qabiilka la sheegatid inaa wax alta isku cadeysa akhirna hor weesta qof aan aba ku inaa aba ka dhigata hadaa qabiil aan ku wayn qabiilkaaga hadaa ka dhig qabiilkay waxa waa adoo qof kale aba ku sheegtay inuu ku yahay marka ilaahay u soo noqday ilaahay soolo een waa waxa bidaarta ku gashay doqonimada ha een waa maasatay diga sanow deeq qasad waa inuu isku soo noqonayna ay aad damaantii Ramadaan Kariim ay Ramadaan Kariim damaantii.